maanta social media dagaalka ka socday u dhexeeya qabqablayaashii social media dadkii social media dadku ku kala geyn jiray waxaan leenahay ilaa isku dir ilaa isku dir ilaa isku dir waayo qaar ayaa waxay nagala tigayaan isku dirkoodii. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحبتي ذا قالية كعر يوتيوب كانل كيفيس بيت في يقفل بفيد يقان قار دمانتين كل قليل الكبول عليه قالية انت الله يوم وحان دكسو لوينا اسمراي دالة يوتيوب كانل دالة فيس بيت انت بس حابي لسلوي صحبت انك عصب كعر سو يوتيوب كانل كان فيس بيت المقالة دي اني يولي ببرنامش دينا ولا شيء دا مراكي سوما لهدي تامر كوري سو داركس فيديو كان مقالة دي اني يولي ببرنامش دينا وحان كعوسنا تشانل كان ان شاء الله وديلا مزو سبسكراب بدا سو كان لبال كفرات سو دلسو عد فيديو اسكت دنبا صوت بدون ان شاء الله وديلا مشيه سلمة هذا الفيديو سكوار في فيسبوك فيديو عن كوارت في فيسبوك إن شاء الله دي لما حكاية سنة تشمل كان ماتو ميلان يا مايعب شو قري دونا تشمل كان ميعس وعلى سبراي بليس ام بليس هل مابنا نصوب وقت تشمل كان سبسكراب بريدو إن شاء الله وهدي إلى إدمو ان 1 مليون سبسكراب يسا وحا نوغد دي مقوحير يا نوغد دي من إن شاء الله دي لأدنا جارسية ان 1 مليون ميلاح سبحا كان دي من عمرنا عادي وحيرا كبير من فانتي مرك إن شاء الله دي لأن 1 مليون سبسكراب يسا ايان دون هاتي لأن اوكي sababtan ugu dhowna hanana aan tusidoon insha allah hadii laadmo asxaabtayda khaaliga maantan anigu waa ducaynaa mafaatee maantana waxaa allah ilaa isku dir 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 marka la yiraahdo yuhuudda iyo waddan kale isdagaala soo ma dhihileen ilaa isku sii dir ilaa isku sii jebi laba kan oo waddan kale sida ruushka oo kale ama jeena iyo yuhuudda isdagaashay haddii lagu yiraa ilaa isku dir ilaa isku dir ilaa isku dir soo ma dhihileen maanta social media dagaalka ka socday u dhexeeya qabqablayaashii social media dadkii social media dadka ku kala geyn jiray waxaan leenahay ilaa isku dir ilaa isku dir ilaa isku dir waayo qaar ayaa waxay nagala tigayaan isku dirkoodii. Tusaale kale horta dagaalkoodu ma sugna oo muxuu noqon karaa social media mid ku saabsan oo views iyo subscribers iyo wax ku raadinayna noqon karaa oo imada isleeyihiin ku entertain garaya midna wuxuu sidoo kale waxay noqon kartaa inay isdagaaleen dagaalkoodu sax yahay ma fududa sida kusoo intihiin daair cali somaanta wuxuu kasoo hadlay channelkii sharma boy ayuu kasoo hadlay mana fududa runtii in channel qof kale kasoo hadasho marka sababta aan u yiri laba dhinac ayay noqon kartaa waa saas channel qof kale inaad kasoo hadashahay wax sahlan maaha shirkada youtube ku macnaha maxaa lahay qof wuxuu rabaa sheeg IT aan bartay la bla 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 waxaas waa been qofki inaad gmailkiisa haysid oo aada geliso ood passwordkiisa haysid oo macnaha maxaa la sidaas loogu diro qofkii notification oo qofkii notificationka arko oo waa aniga yiraahdo oo saas u permission ku sii waa macquul inaad password toos u heshaan waa macquul marka yaan lagu sheegin experiment ha u qaataan macnaha maxaa la qof kasta oo arko ayaa kamid a oo dhahay waxbaan la wareegay channelkaana ha la wareegaan waa experiment waxaan ka hadlaya waa macnaha maxaa la wax oo xaqiiqa hadday sheegayaan ama channel kale ha kasoo hadlaan okay dad badan oo iscaanaya social media in badan ayaa maxaa maxaa laay iskala wareegi lahaa sababta ugu weyn waxa waaye waa macquul inuu calashaan kala wareega laakiin suu kala wareegi karaa hal wajuu kala wareegi karaa sharma boy channelkiisa waxaa ahaaya ugu yaraan saddex qof afar qof passwordkii iyo gmailkaisa marka waxaa laga yaabaa in dadkaaseeta uu ka qaatay daahir calisu oo uu braabgareeyey oo macnaha maxaa laay corruption sameeyey sidoo kale waxaa macquul ah inuuba isagu hayayna waa macquul laakiin inuu kala wareegay oo macnaha maxaa lahay meesha muu kusoo fariistay IT aan aqaanaa ruushka intaas fadhiyey macquul ma at least waa inaad haysataa gmailka qofka inaad haysato waa laga maarmaan gmailka qofka markaad haysato waad garaaci kartaa waad karaa garaaci kartaa waad isku dayi kartaa macquul waa waxaa garaaci kartaa laakiin adoon gmailka haysan password haysan meel cidlaahan ka bilaabay suurtagal ma noqonayso wax suurtagal maaha mid kale gmailkaaga youtubeka kugu xiran hadaad youtube la tahay weligaa qofka ma sheegi ma fahmti aniga gmailkayga waxaan hadda kusoo macnaha maxaa lahay aan ku galo qofna uma sheego ma fahmti marka waa inay kuu kala duwnaadaan ilaahu isku dir maxaan u leeyahay oo maantan baryaa ilaah ilaah isku dir ilaah isku dir ilaah isku dir aan u leeyahay dhibaato kastoo social media ka dhacdo waa sorsigu waa nimankaas waxaad arkaysaa qabiilo lagu dhiirinayo la sheegaya leeyahay qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel leeyahay wax kale ma ahanta inaad dadka ay ku dhiiradaan in macnaha maxaa la dadkii markaad tiraahdo qabiilkiisa aad sheegto tiraahdo anoo qabiil hebela ayaan qabiil hebel ku duulaa oo yidhaa ninkii waxaa macnaha fududaanaysa inuu qofkii qabiil qofka kale ku taageero soomaalida waxa meesha ugu jilacsan oo laga galaayo waa qabiilka marka anagu waxaan leenahay ilaah isku dir qaarkood diinta ayayba u gafeenba qofku maxaa waaye sidaan ogsoonnahay qof markii la rabo in la burburiyo ama youtube ha laga burburiyo ilaahi subxana wa tacaala burbur dhan ilaahi subxana wa tacaala inuu uga imaado markii saansaantiisa ma taqaanaa burbur markii qof kusoo socdo oo dhanka ilaahay uga soo socdo waxaa waaye diinta wax ka sheegaa midaa yidhi
magaalo hebel ayaa waxaan ka jeclahay makaan ka jeclahay macnaha waxaan ka jeclahay magaalo xaramka ayaa waxaan ka jeclahay magaalo hebel oo soomaali ku taalo magaalo hebel oo soomaali ku taala nacbaa laguma lahaa magaalooyinka soomaalida waa magaalooyinkeenii waa inaan jeclaanaa waa waddankeenii waa meeshaan ku nooleen waa meeshaan adduunka ilaahay subxaana watacaala nooga beeray laakiin meesha waxaa taala oo isweydiis lahayn xaramku waa meeshii ilaahay noo dooray inaan utukanno waa meeshii aan muslimka ku ahayn wuxuu yidhi haddii maanta la yidhaahdo yidhi meel kale masaajid ka dhigan karaa meel kale masaajid ka dhigan kartaa laakiin xaggeedu tukan haddii xaramkii weyso xaggeedu tukan xaggeed ku tukataa lagama hadlayo xaggeed ku tukan kartaa dhulka ilaahay oo dhan ayaa masaajid ah meelo ku tukato wey maysid laakiin xaggeedu tukan haddii xaramkii aad weyso xaggeedu tukan rasuulka kale kuusoo laabana xataa ma jiray inkastoo adiga afkaaga lagaaga tashanaynin oo xaramka ilaahay subxana wa tacaala difaaciisa uu ku jiro markay soo weerartay qoladii asxaabu lfiil markay soo weerareen oo xaramka soo weerareen qoladii oo xabashidu muxuu yidhi nabiga awowihiis oo ahaa dadkii markaas difaaceeda qaabilsanaa oo deegaan ahaan qaabilsanaa ayaa macnaha maxaa lahay geelay ka dhaceen mugta intaysa xaramka soo gaarin markaas wuxuu yidhi ama aysanba xaramka dhankooda usoo socdeen markaas u tegay xabashigii watay ciidanka ninkii watay markaas wuxuu ku yidhi niyahow waxaan rabaa geeli aad iga soo dhacdeen inaan siido ninkun wuxuu u malaynaya inuu xaramka kala hadli doono nio kabcadaha weerar saasay yeelin ayuu filanaya markaas wuxuu yihi nio kabcada inaad iga hadasho ayaan filay nin madaxana waa tahay maxaa dhaca markaas wuxuu yidhi kabcada ilaahay subxaana watacaala difaacanaya ani shaqo kumalihi ilaaha difaacanaye taasi difaaceedu taas meelu yaallaa aniga geelaygoona si geelyaalsiisa waa iska soo laabtay asxaab lfiil wax ku dhacayna waad maqasheen sooma inaa naxnu nazalna dikra wainaa lahu laxaafiduun kabtan ayuub ou ilaahay subxaana watacaala kaa difaacaya kabcad anagu kaa difaacay bayna haddii aad caayada kabcada iyo macnaha maxaa laa yaraysigeeda iyo hoos udhigeeda aad badsato ilaahay ayaa subxaana watacaala facebooka kaa burburi doona youtube-ka kaa burburi doona adigana noloshaada burburi doona marka waa inaad ka xishootaa kabcada waa meesha intaasoo muslimiin u tukanayeen waa meel barakaysan oo ilaahay subxaana watacaala barakeeyey marka waa inaad iska ilaalisaa adigii dantaada ku jirta adigan kuu naxayna anagu marka waxaan idin leenahay ilaahay ha isku kindiro ilaahay shiina culay daahir cali sow anoon qabiil u fiirinaynin dabcan marka la yihahdo qabiil marka la yihahdo mid ayaa iiga dhow midka kale laakiin haddana ma u fiirinayo waayo waxa ay dhibaayaan ayaa ka badan wax walba ilaahay subxaana watacaala ha isku kindiro ayaan leenahay adinka ilaahay ha isku kindiro anoo qabiil idiin fiirinayn oo kan ii dhow idiin fiirinayn oo waxba idiin fiirinayn ilaahay ha isku kindiro intaad ummadda isku dirteen ood ummadda isku goydeen waayo hadda waxaa laga yaabaa midkood inuu yidhaahdo hebel ayaan weeraraynaa oo qabiil ku weeraraynaa oo dadku iska daba raacaan oo midka kale yidhaahdo hebel ayaan weeraraynaa oo qabiil ku raacaan oo ummaddii oo dhanba kale xirxiranto oo isdhexgalkii ummadda rajada badan laga lahaa uu joogsado marka ummaday waxba idin soo geli maayaan kuwaana nin walaalkiina waxaa laga yaabaa hadda aniga ama mid kaloo kale inay dhahaan halagu duulo oo maskiina waxba dhibin oo macnaha maxaa lahay social media iska baashaalo oo social media youtube kule ama facebook kule in yiraa halagu yaaca la yihahdo oo aad nin maskiina aad ku xadgudubtaan laga yaabaa marka iska ilaali oo culummada xitaa mararka qaar waxaa imaan doonta markii ayagu isdhameeyaana waxaa imaan doonta okay yaa culamaa oo reer oo macnaha maxaa lahay reer hebel oo maqaayad u shidan tahay halagu yaaco sheekh hebel halagu yaaco haddii sheekh jiro sheekh cabdilxay halagu yaaco sheekh cabdilxay youtube channel ku qorantaa arkaa inuu isagu leeyahay in kale ma aqaane sheekh umal halagu yaaco sheekh umal youtube channel ma laha laakiin waa salaf media iyo group ay leeyihiin halagu yaaco ee imaanayso marka walaalayaalow isqabta midkiina uun kugu xun ayaa macnaha maxaa lahay qabiil ku raacaysaan kiini wanaagsanaa sheekha haduu qabiil inkugu yeero qabiilka markii qofkaas inkugu yeeraa kolley wax wanaagsano idinkugu yeeraaya ma yeelaysaan laakiin midkiina uun kugu xun qabiilkiina kan ugu xun qabiilkiina horta wax qurmoon yahay nabi maxamed anoo sheega caleyh salatu wasalaam oo yidhi qabyaaladdu waa quruna iska dhaafa inay xun tahay waxaaba kusii dareemay qabyaaladdu marka qofka xun bis la adeeco qofka xun bisaa qabyaaladda lagu adeecaa mugta daahir cali sow oo miiran oo xunaa lagu raacaa shiino culay oo xun ayaa lagu raacayaa oo waxa ay heystaan oo dhanba waxaa waa riba waa riba waa ribo maxaa la yidhahdaa ribadu waxay u kala baxdaa intaasoo kun oo qeyb ayay u kala baxdaa markaad qof muslim ah aad xoog wax uga qaadato waa qeyb ribada ka mid ah oo aada ugu ribeynayso cali sow waxbaan kuu dhimaayaa sharafkaadaan wuxu dhimaayaa hantidaadan wuxu dhimaayaa youtube channelkaadan wuxu dhimaayaa
ilmaha iyo caruurtaada ayaan banaanka soo dhigayaa, xumaantooda adaan xumaantaada banaanka soo dhigayaa. Markaa tiraahdo qofka oo wax ku siiyo waa riba min arriba, ma fahanteen? Waa riba qayb ka mid ah. Marka ribadaas ayaad calashaan aad ugu taageertaan Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaad ogaataa inaad dhimanaysa maalmaha ka mid ah. In lagu yidhaahdo qof hebel weerar oo kii idin kugu xumaayo aad amarka ka qaadato, waa inaad limit isku yeeshaa, waa inaad calashaan ogaataa waqtiga inuu kuuban yahay. Daahir calashoona qabri kulama seexanayo, shiina culee qabri kulama seexanayo, sharma booy qabri kulama seexanayo, qale ayagaa koodi cid la seexda aysan jiri doonin. Waa iyagu keeda macnaha maxaa laa soo yahay aqoon ummadda isku tira hadiise ka toobad keenin, oo la yaqaanaa waxay haystaan oo dhan waxay ka tabceen. Annaga horta laba midba faa'iidee noo tahayo, wixii heesahana way kala gurayaan oo ribooday nafta isaga qaadayaan, oo heesihiisaas uga nasan insha allah hadii la idmo. Weliba qaabta daraayan wax heese lagu sheegi karo oo macnaha maxaa laa dadka heesa ama heesaha dhegeysta heese ku sheegin, isku dirkoodina waa naga yaraana oo mid cusub ay soo dhisayaan oo ay ka naxayaan oo leeyihiin kan yaan iga riboot karay. Markaas xaawey dadkeena xunyaanaan qabiil ku taajiir, ma fahanteen? Insha allah hadii la idmo ayagana aan u gargaarno oo aan xaq u shaadino oo aan joojino aan keenno wanaagsan ee wanaagga noogu baaqayana aan wanaagga ku taageerno oo aan insha allah hadii la idmo sida aad xoog ugu tihiin kuwa macnaha maxaa la yidhi xunba aan xoog ku noqono keenno wanaagsan. Khayr badan ayaan idhaafay. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إله اسكتر إله اسكتر إله اسكتر إله اسكتر إله اسكتر ماشي إذا كبر أنا فهمت أن ولا يا دي لا إلا ظاهر على السو يوتيوب يوتيوب شانل كسل وايو وشر مبوي لوايو ومعناه محل هاي لوايو من كل يرادو شينا علي وكابتن أيوب لوايو وكارلو لوايو أيوب كارل لوايو وكو قدر وموت وعرب لوايو كو ذا قيلية قبيل كفاه ما نور إن شاء الله هدي لهم خير بنيان في مرة بعد مرة سدح هذه مرة أفراد حقها الله تعالى إن شاء الله هدي لهم.